diinta waxaad u isticmaashaan marka gabadh lagu duro iyo lagu dhibaateynayo ragu iskuma isticmaalaan diinta soo raadsada waxay ragu haystaan gabdhaha la leynayo ee la gubay nolosha lagu gubayo qaar la dilayo naasoodii jirkooda lagu jarjarayo kama hadlaan culimada soomaaliyeed waxaan u sheegaa hadday ilaahay ka baqayaan kitaabka quraanka ilaahay ay maxayda ku xisaabtamayaan inay ka hadlaan dhibaatooyinka waddankan hoos yaalla ragu waxay wadaan ilatun siyaasadda ila kari dastuurka igala shaqeeya markay iyo taxdo isugu kay fariisatana gabdhow iska taga ma yeelayna annaguna waa idinla fahanay waxa weyn oo xuquuq leeyihin ma jirto jumhuuriyadda ragga baa meeshan ka iclaamsan jumhuuriyadda ragga iyagaa qoryaha isu qaata iyagaa dhashiikaha isu qaata iyagaa wadooyinka xirta iyagaa qaraxyada rida annagu waxaan u taagannahay nabadda waxaan u taagannahay wanaagga waxaan u taagannahay isdhiirigelinta waxaan u taagannahay soomaaliya markii qaxii dagaal ka dhacay hooyaa caanaha gaday oo jaadka gaday oo ciyaalka la qaaday ka saaratay oo xambaarsatay rag iyo baagmuudaha guryaha fadhiya saaka baarlamaanka soomaaliyeed waan qaatacnay waxaan u qaatacnayna waxa weeyaan siyaasad loo dhan yahay baa dastuurku sheegayaa matalaad loo dhan yahay matalaad loo dhan yahay ma jirto haddii 67 gabdhood ay muqaatacayeen annagu waxaan matalaynaa inta yadan aad u jeedaan gabdhaha 67 baanu matalaynaa ee baarlamaanka soomaaliyeed ku jira labadiisa gole waxaa jirta hees la yiraahdo oo badarka lagu tunto la dhihi jiray masagoy cadcaday ilatun markay taxdana iga tag raggu waxay wadaan ilatun siyaasadda ila kari dastuurka igala shaqeeya markay iyo taxdo isugu kay fariisatana gabdhow iska taga ma yeelayna annaguna waa idinla fahanay ilatun dambe ma jirto dastuur laga shaqaynayana ma jirto unless waxa weye miiska lasoo fariisto wada hadalka guddiyadu waa diideen mooshin 92 qof ah baanu qoranay oo la hayaa oo yaalla arrin sensitive waaye inta la yiraahdo in xalay inta la shiro baarlamaanka baarlamaan laga garab furo oo waxa weye online baarlamaan online la furtay dadku maxay matalaada usoo dirsadeen dadku maxay dadkooda usoo dirsadeen haweenka soomaaliyeed bay matalaan 24 saac waxaanu u taagannahay haweenka soomaaliyeed siday caafimaad u heli lahaayeen siday waxbarasho u heli lahaayeen siday nolol isla ugu heli lahaayeen siday uga raysan lahaayeen nolosha hagardaamaysay ee maanta haysata waxa weeye waxaan baaqayga u dirayaa gabdhaha civil society-ga ee meel walba jooga haddaad kismaayo joogtid haddaad xagar dheer ku nooshahay haddaad ku nooshahay soomaaliya gudaheeda haddaad ku nooshahay soomaaliya banaankeeda haddaad maraykan joogtid maanta waxaad ogaataa soomaaliya haddaad kusoo noqotid waxa weyn oo xuquuq leeyihin ma jirto jumhuuriyadda ragga baa meeshan ka iclaamsan jumhuuriyadda ragga iyagaa qoryaha isu qaata iyagaa dhashiikaha isu qaata iyagaa wadooyinka xirta iyagaa qaraxyada rida annagu waxaan u taagannahay nabadda waxaan u taagannahay wanaagga waxaan u taagannahay isdhiirigelinta waxaan u taagannahay soomaaliya markii qaxii dagaal ka dhacay hooyaa caanaha gaday oo jaadka gaday oo ciyaalka la qaaday ka saaratay oo xambaarsatay rag iyo baagmuudaha guryaha fadhiya maanta marka in mukayfka gudaha ku jira la ii diido qoraxdaana la ii ogol yahay sheeka xariiro weeye sheeka aan aqbalayana maaha siyaasadda soo gala soo raadsada raaxaa taale waxa weeye maxaa la yidhaahdaa ii sheegay tan jaadka gadaysa tan hilibka gadaysa tan caanaha gadaysa tan khudaarta gadaysa tan beerta falaysa tan masagada tumaysa cid haysata ma aanan arag iyo cid oranaysa alla waa xaaraan guryaha la fariisiyo kan ha loo sameeyo guriga in la fariisto waxaa lasoo xasuustaa mar alle markii siyaasad lasoo raadsado mukayfkan waa idinla fahanaya xafiisyadan waa idinku haysanaa nuskeenaan ka rabnaa waa idinka badannahay waa idinka awood badannahay waa idinka cod dheernahay baarlamaan shaqaynayana ma jiro haddii aan 30% kala meel marinin gabdhaha jooga garoowe gabdhaha jooga dhuusamareeb gabdhaha jooga jawhar baladweyn gaalkacyo baydhabo kismaayo afmadow dhammaan waxaan idiin dirayaa baaq soo baxa bannaanka soo soo raadsada waxay raggu haystaan way noo ogoshahay waxaanu rabno wax ka badan bay noo ogoshahay diintayada dadka ha ka soo marinina dhinaca diinta diinta waxaad u isticmaashaan marka gabadh lagu duro iyo lagu dhibaataynayo raggu iskuma isticmaalaan diinta ma yidhaahdaan hebelow haddaad wax dishid diintu sidana yeelaysaa maalin kasta wadaadku wuxuu ka hadlaa gabadh garbasaar ka dhacday gabadh surwaal xidhatay gabadh halkan martay kama hadlaan caruurta la kufsanayo kama hadlaan hooyooyinka dhibaataysan kama hadlaan hooyooyinka 30 sano la barakicinayay ee dhibaataysan ee la durxumaysan inay maalin uun amni iyo nabad helaan gabdhaha la leynayo ee la gubay nolosha lagu gubayo qaar la dilayo naasoodii jirkooda lagu jarjarayo kama hadlaan culimada soomaaliyeed waxaan u sheegay hadday ilaahay ka baqayaan kitaabka quraanka ilaahay ay maxayda ku xisaabtamayaan inay ka hadlaan dhibaatooyinka waddankan hoos yaalla dhibaatooyinka haweenka soomaaliyeed hoos yaalla inay ka hadlaan inaanay ka hadlin 30% nin baa habeen hore jasiiro kaga muxaadareynayay 30% waa xaaraan loo ordayay war meel xaaraan ahayn dhibaatada loogu hayo meel xaaraan ahayn dumarka la dilayo la gowracayo meel xaaraan ahayn gabdhihiina la kufsanayo
waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ha kacaan anagu dastuurka ma soo horjeedno dawlad dhiska ma soo horjeedno dadka dhisa ee qori qaadan ee u taagan inay dawladnimadan lugaheeda ku istaagto aan xatooyo ku sameynin waa anaga annagaana idinka badan boqolkiiba boqol markaad afar naagood rabtaan waxaad ku celcelisaa dumarka badan oo ragga yar markaan anagu wax doonayno anagoo idinka badan hadhowna codna laga rabo ayaa waxaad rabtaan inaad meelaha nagu feenataan dhici mayso kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari nolosha dhaqaale premier wallet